كلنا قونيد كان يوسعون دونا مدة صدح مع الموضة يا لو قبتي كودية كشق يا إلى أنت حقوق دعرورتا وحنا سوق من قابسي وسرد الشقة قلنت يا رما بشدة الصومالي لان أو كاشن يا هيدا يونسيف كودية دني كلا دونا كلا يمين مقالو إنك هرجيسة برع برمة بربرة عريقة بيا لاسعانود كلنا كان يلقو قبتي هوتيل كدالي مقالو دو برع يا وشيدة السهيد qiimeyn lagu sameeyay waxyaabaha qabsomay gudiyadaasi kala duwan iyo sidoo kale aqoon kororsi loo sameeyay gudiyadaasi ugu horeyna waxa halkaas ka hadlay Khadar Nuur Cabdi oo ah la taliya arrimaha ilaalinta xuquuqda caruurta ee wasaaradda shaqo gelinta iyo arrimaha bulshada waxaanu faahfaahin ka bixiyay kulankani kulankani waa kulan sanadeedkii caadiga ahaa aynu sanadkiiba hal mar isugu yimid jirnay oo runtii qiimo iyo muhiimad weyn noole guud ahaan maadaama runtii deen bahwadaagnahay hadii noqoto gudida gudiyada ka shaqeeya ilaalinta xuquuqda caruurta hadii noqoto wasaaradda shaqooyinka arrimaha bulshada iyo qoyska iyo hadii noqoto UNICEF iyo hadii noqoto danayaasha kalaba runtii hawlahan ilaalinta ama badbaadinta caruurta gudiyada runtii ka shaqeeya degmooyinku waxa uu yihiin laf dhabar waayo iyaga gacanta ku haya iyaga bulshada u adeega iyaga ogaada duruufaha kala duwan ee caruurtaasi runtii ay ku sugan tahay marka kulankeena sanadlihii marka hore waa qiimeyn inaan is qiimeyno oo aan isku qiimeyno maxay noo qabsoomay sidoo kale waa wax kala kororsi oo gudiyadu runtii marka isku wada yimaadaan waxba la kala baranaya cid walba sidii wax u qabatay wixii u qabsoomay wixii ka qaldamay iyo wixii ka baratay marka waxa laga yaabaa degmada Boor ama sidii wax u qabatay in ka duwanaato degmada Laascaano sidii wax u qabatay waxna ka sinaadaan waxna ku kala duwanaadaan waxa laga yaabaa in la kala dadaal bato marka runtii aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa wasaaradda shaqooyinka arrimaha bulshada iyo UNICEF iyo danayaasha kalaba runtii way ogyihiin hawlaha muhiimka ah ee haysaan isuduwaha wasaaradda shaqo-gelinta iyo arrimaha bulshada ee gobolka Togdheer Ismaaciil Axmed Xayir ayaa gabagabadii si rasmi ah u furay kulan aqooneedkani gudiyada halkan fadhiya waxay ka kooban yihiin ilaa lix degmo oo waaweyn Hargeysa Boorame Berbera Burco Laascaanood Ceergaabo intaas oo dhanba halkan isugu timi oo maanta ku kulansan aad iyo aad baanu idiin soo dhoweynaynaa magaaladiina kale ku soo dhowaada waa Burco waayo aragnimo baa la kala kororsanayaa qaarbada dadka siba u shaqeeyey sidii qolaba u shaqeysay iyo sida ay qolaga u shaqeysay iyo wixii waayo aragnimaha heelays dheeraa ayuunba halkan lagu kala kororsanayaa qoladina gudiyada caruuraha soo dhowaadan leedahay wuuna idiin furan yahay muddada halkan joogaysaan tababarkiina iyo wixii kala faa'iidaysanaysaan kala weeleeya waxaanu jecelnahay in marka ay idiin dhammaado ee aad la ku noqotaan dhulkiinnii iyo degmooyinka ka timaadeen sidii aad wax u soo barateen ama waayo aragnimada aad u soo hesheen inaad dadkiinniina ugu shaqayn doontaan haddii la yidhaahdo Shaakir Cabdiraxmaan Axmed telefishanka saab Burco moogtahay macmeel in shirkadda Somtel ay ku daafurtay wajigii labaad ee abaalmarinta 5000 ee hadiyado taasoo ay ku jiraan 10 baabuur oo cusub oo Hyundai ah mobile, talaagado, qasaalado, tablets dhammaantood baa shirkadda Samsung dahab iyo dalxiis hoteelada damala ayaa kugu jirta hadiyadaha iyo sidoo kale accounts dahab shiil ah oo ay lacag kugu jirto hadaba si aad uga mid noqotid guuleystayaasha fadlan si joogto ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka internetka iyo adeega casriga ee e-dahab markasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel waxaad fursad u helaysaa inay heladaad iyo asxaabtaada ku codeeyaan bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa kontonka macmiil ee ugu codka badan leh ee ugu gudbi doona wareegga labaad tusaale ahaan macmiil gal qaybta fariimaha ee telefoonkaaga kadibna geli telefoonka qofka aad doonaysid inaad u codeysid adigoo u diraya lambarka 5000 waxaan ugu diri kartaa si lacag la'aan ah ama bilaash ah wixii faahfaahintaas dheer naga soo xireen lambarka gaaban ee 333